isbarbardhig lagu sameeyey awoodaha militari ee Masar iyo Itoobiya. xiisadda ka taagan webiga Nile ayaa ah mid ka sii darisa maalmihii u dambeeyey kadib markii ay bilowday Itoobiya buuxinta biyo-xidheenkeeda kaasi oo khatar ba'an ku haysa dowladda Masar iyadoo oo warwar laxaadle ka qabta in hoos u dhac uu ku yimaado biyaha ay ka hesho webiga Nile. wargeyska The Forbes oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo wargeyska The Global Firepower oo ka faallooda awoodaha militari ayaa soo bandhigay awoodaha labada wadan ee khilaafku ka dhaxeeyay muddooyinkii u dambeeyay waa Masar iyo Itoobiya iyo sida ay u kala awood badan yihiin. marka ay timaado awoodaha militari ee Masar iyo Itoobiya, militariga Masar ayaa ah mid lagu qiimeeyay inuu ka mid yahay 10ka dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. shabakadda The Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee caalamka ayaa warbixin ay diyaarisay sanaddan 2020 ku sheegtay in militariga Masar yahay kan 9aad ee ugu awoodda badan caalamka, halka ka Itoobiyana yahay kan 6aad ee ugu awoodda badan dunida. awoodda militari ee Masar haddaynu ku horeyno, wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay ka ugu awoodda badan wadamada bariga dhexe marka laga yimaado Turkiga oo ah ka ugu awoodda badan guud ahaan gobolka bariga dhexe. shacabka dalka Masar oo gaaraya ilaa 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara wargeyska The Global Firepower ku qiyaasay in ay gaarayaan 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka xogga hore ka geli kara ee diyaarsanina ay yihiin 36 milyan oo qof. ciidanka militariga dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidanka hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhiso 40,000 oo askari. dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd oo ay gaadhisay tiradoodu 480,000 oo askari, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacadi walba. wargeyska The Global Firepower waxa uu soo tabiyey in ay Masar haysato 4,295 oo ah taangiyada dagaalka ee casriga ah, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2,189 oo ah gantaalaha goobta laga rido, 1,084 oo ah madaafiicda wax duqeeya noocyadooda kala duwan. ka ciidanka badda ee Masar waxa ay shabakadda Global Firepower sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. ciidanka badda ee Masar ayaa haysta 2 markab oo casri ah oo ah nooca diyaaradaha dagaalka qaada, kuwaasi oo aanay dhici karin in laga helo waddan Afrikaan oo haysta xilligani. waxa ay sidoo kale Qaahira haysataa 2 markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda quusa, 45 oo ah kuwa kormeera xeebaha, iyo 31 markab oo ah nooca badda hoosteeda miinooyinka ku aasa amaba burburiye miinooyinka badda lagu aaso. militariga Masar ayaa sanadiiba lagu qarash gareeyay lacag gaadhisa 3 bilyan oo dollar, lacagtaasi oo ay qayb ahaan bixiso dowladda Mareykanku. dhanka ciirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka kuwa ugu casriyeysan. waxay isla sanadani la soo wareegayaan 36 diyaaradood oo ah nooca dagaalka kuwa ugu casriyeysan ee hadda uu Ruushku sameeyo heshiis ay gaareen sanadani horaantiisii. 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidanka cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano, iyo 81 oo ah helicopteriska wax ku weerara kuwa ugu fiican. Masar ayaa awood u leh in ay diyaaradaheedu duqeeyaan biyo-xidheenka lagu muransan yahay ee Itoobiya iyadoo isticmaalaysa hawada labada Suudaan midkood. dagaalkaasi oo lagu qiyaasay inuu socon karo ilaa 3 saacadood. haddaynu eegno awoodda militari ee dhanka Itoobiya oo ka mid ah dalalka geeska Afrika kuwa ugu awoodda badan sida la sheego, ayaa tirada dadka ku nool waddankaasi ay gaadhaysaa 108 milyan oo qof. dadka awoodi kara inay dagaal galaan ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 41 milyan oo qof, halka dadka dagaal xagga hore ka geli kara oo u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaarayaan inta u dhaxaysa 162 oo qof. militariga dalka Itoobiya ayaa Global Firepower ay sheegtay inay haystaan 4,000 oo taangiyada dagaalka
114 oo ah baabuurta gaashaama, 67 gantaalaha dhulka lagu rakibo ee loo yaqaano artilleriga, iyo 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa dhawaan lagu xoojiyay hanaanka gantaalaha difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaan, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u duula ee loo yaqaano helicopteriska, iyo 8 noocyadaas ah oo kuwa wax duqeeya ah. Laakiin wargeyska The Global Firepower ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Itoobiya badankood ay yihiin kuwa qadiimiya oo laga gudbay, kuwaasi oo aanay suurtagal ahayn inay galaan dagaal qalaad. Itoobiya ma laha wax ciidan badeed ah maadaama oo aanay lahayn bad. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore ku soo warramay in ay dowladda Faransiisku ka caawin doonto Itoobiya dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadii 1991 kadib markii ay Eritrea ka go'day Itoobiya inteeda kale, halkaasi oo saldhig u ahayd ciidankii badda ee Itoobiya. Isbarbardhiggan uu sameeyay wargeysku ayaa ah mid muujinaya kala sarreynta awoodeed ee military ee labadani dal. Waa Xamse Samakaab iyo Bahda Kaaba TV oo idin leh amaano Allah.